وحنهاي وهديقة دوكسية دا وحنهاي وندا معلم قبل قبل وريق كوبادي درتن كاد دوكسية دا سريق قبل كبنادر وبشه بركيسان رمضان مركي لقارق قبطي دا عدا كلمية مغالا دا مقدشو ayaa maanta waxa isku arkay iskuulada kala xamar cadde iyo alaqsa oo ka mid ah iskuulada ku yeela gobolka banaadir tartanka oo ahaa maanta mid aad u adag ayaa labada iskuul waxa la kala weydiiyay mid toddoba su'aal iyadoona iskuulka alaqsa uu gudbay wareega labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa iskuulka xamar cadde sida uu ku dhawaaqay Cali Ibrahim Abdullahi Cali Suhaifa oo ka mid ah gudiga tartanka maanta halkan waxa ku tartamay iskuulada kala xamar cadde iyo alaqsa iskuulka xamar cadde waxa la weydiiyay toddoba su'aalood saddex su'aal way garan waayeen afar su'aal ayay ka jawaabeen halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood iskuulka alaqsa waxa la weydiiyay toddoba su'aalood waxa ay ka jawaabeen lix su'aalood hal su'aal way garan waayeen laba ka faa'iideysa ayay heleen halkaas waxay ku haystaan 14 dhibcood maanta waxa guuleystay iskuulka alaqsa waxaana helay 14 dhibcood tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxa sanadkan taaba gelinaya Saytuun Group waxana su'aalaha tartanka soo diyaariyay jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yeela magaalada Muqdisho gelinka dambe ee maanta ayaa waxay gudiga u qari turi doonaan iskuulada u soo gudbay wareega labaad ee tartanka maalinta bir ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegantahay 15 ayaa waxa si toos ah u bilaabmaya wareega labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir